xafiiska canshuuraha ee gobolka daadmareer ayaa bilaabay howlaha qaadista canshuuraha ee gobolkaasi. Wariyaha Sabaad Cali ayaa warbixinta warkan halkaas. Iyadoo dhawaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ku dhawaaqay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga bilaabo ururinta canshuuraha ayaa maanta waxay si toos ah uga furantay magaalada Hoodweyne ee xarunta gobolka daadmareer, waxaana intooda badan gaadiidleydu ay ka soo wada xaadireen xarunta canshuur ururinta gobolka daadmareer, halkaas oo ay ku bixinayeen canshuuraha ku waajiba isla markaasina lagaga hubinayo liisamadooda ay u kala gooshaan meelaha kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka, sheegayna inay ka go'an tahay bixinta canshuuraha maadaama canshuuruhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay canshuurta la bixiya la mid tahay astaamaha dowladnimoanaga canshuurta sanad aynagu baaqataa ma jira tali, sanad kasta waanu bixinaa lix bilooddaas laloo gooyo mar kasta oo nalao ayaa anigaad cidba noo yeedhin ayaanu xafiiska iska nimaadna. Sababtu waxay haddaanad waddankaaga iyo dalkaaga iyo waddankaaga aanad ilaashan dee mushaar na heli maysid, dhaqaale na heli maysid, lacagna la heli maayo, horumarka waddankaana ku jira. Ka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka daadmareer Mustafi Cabdilaahi iyo taliyaha qaybta gobolka daadmareer. Maaliyadda oo ka bilaabmay gebi ahaan gobolka gudihiisa, iyadoo muhiimadda koowaad aan siinay canshuuraha roob ee gaadiidka ee roob tagaska wadamarinta, iyadoo dhammaan canshuurada sidaasoo kale oo la dhammaan u fulin doono insha allah mudaafa cishaaha mudasta cishaana uu bilaabnaa ilaa lix bisha maalintun baadan loo suura gashay in aanu bilowno hawsha miryawya intii ka horreysana hawsha si midi u socotay, dee waa la socon doontaa ilaa bisha dhammaadkeeda sidii laysugu abaartay. Gobolka abaar oo dadkii guubayo abaaro migrants fara badani ay jiraan oo saameyn badan ku leedahay in meel degeni aanay jirin, sida dadkii meherada ku gaadiidka watay abaar u yaacayaan inay jiraan, oo ay kamid tahiinaan halkan gaari joogin, oo ay kamid tahiinaan shaqaale joogin, oo ay kamid tahiinaan sidii la doonayay aan dee olola waxyaaba hawshoogii halkan ka bilownay inay sidii ay wasiiradu ku dhawaaqday 15 oo ololaha lagu diyaar garaynayo muxuu ahaaye hantida canshuurta qaranka lagu soo ururinayo annagoo qayb libaax inaanu ka qaadano u diyaara shicibweyne iyo ciidanba halkan saaka ayaanu ka bilownay. Dambayntina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka daadmareer Maxamuud Cali Axmed Shuba, kaasoo guud ahaanba bulshada ugu baaqay inay iska bixiyaan canshuuraha ku baaqday. Waajibaadka qaranka laga saaran ee lanoo guuday gaar ahaan ururinta canshuuraha maaliyadda gobolka, waxaan ka bilownay olola ballaaran, ololahaas oo aanu ku qaadayno ku soo ururinayno dakhligii gobolka daadmareer. Bulshada gobolka daadmareer waxaan farayaa in dhammaan dadweynuhu canshuurta si wanaagsan ay u bixiyaan. Sabad Cali Axmed, xog baahiya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hoodweyne.